maamulka isbitaalka kalkaal ee magaalada muqdisho ayaa soo gabagabeeyay ololaha ka hortaga cudurka cagaarshowga oo muddo 7 isbitaalka ka socday, sida warkan aan uga baqadayo wariyaheena cabdirashiid sandheere. wacyigelinta ololaha cudurka cagaarshowga oo ka socday isbitaalka kalkaal isla markaana ay fulinayeen dhaqaatiir iyo madaxda hay-adda qeyriga ee kalkaal foundation oo muddo 7 muqdisho ka socday ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey gudaha kalkaal specialty hospital. munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda hay-adda qeyriga ee kalkaal foundation oo wacyigelin muddo 7 waday ayaa waxa ay aad ugu mahadceliyeen shacabkii nasiibka u helay in ay ka qayb galaan ololaha wacyigelinta cudurka cagaarshowga. ugu horeyn agaasimaha guud ee hay-adda qeyriga ah ee kalkaal foundation Dr. Maxamed Cabdullaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladaha uu soo maray la tacaalidda iyo wacyigelinta cudurka ka hortaga cagaarshowga oo maanta la soo gabagabeeyey. bismillahi raxmaan raxiim. magacayga waa Dr. Maxamed Cabdullaahi, ahna agaasimaha hay-adda qeyriga ee kalkaal. waxaan ku guda jirnaa isbuucii wacyigelinta cudurka cagaarshowga. sidaa ku soo nahay, qiyaas 385 milyan oo qof dad ah ayaa adduunka la dhigtoonaya cudurka cagaarshowga. 80% ka mid a dadkaas access kuma laha ama inay xarumaha tagaan ay isbaaraan. cudurkan Soomaaliya wuxuu ku hayaa dhibaato weyn, sida cilmi baarisada la sameeyey lagu sheegay. sidaas darteed waxaa ugu talagalnay barnaamijkan inaan ka sameyno wacyigelin, sidoo kalena dadka ay ku ogaadaan cudurkan inay qabaan in kaleeto, sidoo kaleetana aan ku barno cudurkan siyaabaha looga hortagi karo iyo sida lagu faafin karo. waa barnaamij guud oo si wacyigelin ah. barnaamijkan waa barnaamijyadii ugu weynaa aan qabanay, waxaa soo bilaabnay sanadkii 2017-ka, kanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii aan qabanaynay. sidoo kale muddada ay munaasabadda socotay ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka mahadceliyeen adeegan caafimaad oo lacag la'aanta loo sameeyey. waa kan mid ka mid a dadkii ka faa'iidaystay adeegan lacag la'aanta ololaha wacyigelinta iyo ka hortaga cudurka cagaarshowga. runtii waa cudur u baahan in lala tacaalo. aad iyo aad ugu mahadcelinaa isbitaal kalkaal uu ka gacan geystay cudurkan. cudurka waa cudur silent killer ah, waa cudur transmissionkiisa u dhow yahay. marka qof walba waxaan kula talin lahaa inay la tacaasho kalkaal. aad iyo aad ugu mahadcelinaa. aniga waxaan ku jiraa dadka faa'iidaystay. screenna la sameeyey, waan la vaccine gareeyey. vaccinekan kuwaad wuxuu ahay si free ah, iyadoo lagu xusaa maalinta hepatitiska. marka labada kalena insha allah waa qaadan doonaa. ugu dambeyn waa kan agaasimaha guud ee hay-adda qeyriga ee kalkaal foundation Dr. Maxamed Cabdullaahi oo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan baaritaanada ceenkan ah. waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed in baaritaanada noocan oo kale la sameeyo, maxaa yeelay cudurka cagaarshowga aad ayuu noogu badan yahay. waxaan rabnaa targetkeenu wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed inaan wacyigooda kor u qaadno cudurkan ay ka qabaan, maadaama si fudud la isku qaadsiin karno. haddii aadan hore isku baarin, waxaa kuugu baaqaynaa inaad isbaartid. haddii aadan qabinna, tallaalka aad qaadatid. haddii aad qabtidna, dhaqtar aad tagtid. Cabdirashiid Sandheere, Raadiyaha iyo Telefishinka SBC, Muqdisho.